tukaan kama dambeeyo magaaladu geeseeyaan u maleynaya midba akasay wuxuu yiri boorkiisii ku qortay kan ma abaha baale imigana waxaan tishaabinaynaa qaybtii kale ee hibadeedii iyaduna ahayd mididaas baan imiga sameeyey dabeedito afkaygan gelinaya adigu waxaad arkaysaa un daabkayga oo afkayga ka sii madow bar insha allah taana way idin leegi doontaan barnaamijka la magabaxay fahmo iyo fagaaraha maanta oo mar kasta ku soo qaadano waxay hadba xiiseynayaan daawadayaashayadu barnaamijku waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aad u daawan jirteen daawade iyo ugu dhaafin barnaamijkaasi oo dhammaystiran ka daawo fahmo official iyo somali global